Assalaamu calaykum asxaabta. Ku soo dhawaada channelkeena aragtida maanta. Muuqaalkeena maanta waxaan ku sharaxaynaa qaybta labaad ee filimka Black Hawk oo ah filim laga metelay jabkii Mareykanka ka soo gaaray weerarka uu ku soo qaaday magaalada Muqdisho isagoo ku fashilmay hawlgalkii uu damacsanaa inuu ka fuliyo Soomaaliya gaar ahaan caasimadda. Daawasho wacan. ciidamada Mareykanka ayaa baaq u diray fariisimahooda iyagoo u sheegaya inay jiraan dhaawacyo iyo dhimasho badan. Sidoo kale waxaa jiray gawaari badan oo khasaare soo gaartay kuwaas oo aan socon kareyn. Waxayna u sheegeen in dhaawacyada meesha laga saaro. Ciidamada ayaa ku lumay magaalada dhexdeeda waxaana soo gaaray khasaare fara badan. ciidamada Mareykanka ayay waqti dheer ku qaadatay in ay soo afjaraan hawlgalkan. Dagaalka ayaana socday ilaa habeenkii. ciidamada kale ah Rangerska iyo kuwa gaarka ah ee Delta Force ayaa aad isku dhexgalay iyagoo markii hore ka kala dagaalamayay laba aag oo kala duwan ayaa markii dambe lagu khasbay in ay isku meel ka wada dagaalamaan. ciidamada gaarka ah ee Delta Force ayaana caawinayay kuwa Rangerska oo aan lahayn khibrad badan oo dagaal. kooxda badbaado ayaa isku dayay inay meesha ka saaraan dhaawacyada iyo haraadiga meydadka ciidamadii saarnaa diyaaradii dhacday ee Super 61 taasoo waqti dheer qaadatay. ciidamada Mareykanka ayaa isugu tagay iskooyska Jidmareexaan ee degmada Hawlwadaag waxayna galeen guryaha si ay gabaad uga dhigtaan. waxaana socday dagaal aad u xoogan iyada oo uu sii kordhayay khasaaraha ciidamada Mareykanka soo gaarayay. saraakiisha dagaalka hogaaminaysay ayaana ku qaylinayay in askari walba uu bartiisa ka dagaalamo oo uu difaac ka galo inta ay caawimaad ka helayaan mana aysan garanayn goorta uu gurmadku soo gaari doono. sarkaalka hogaaminayay ciidamada goobta ka dagaalamayay ayaa codsaday in si degdeg ah loogu soo diro diyaarad helicopter ah si askarta dhaawacyada halista ah qaba loogu qaado. balse goobta dagaalku ka socday ayaa ahayd meel halis ah dagaal xooganina ka socdo diyaaradna aysan ku soo degi karin. ayaa sii adkaysay in la aqbalo codsiga sarkaalka waxaana sidaa ku geeriyooday qaar ka mid ah ciidamadii dhaawacyada halista ah qabay. saacadu waa 7:15 habeenimo. hawlgalkan oo loo qorsheeyay in 30 daqiiqo lagu soo afjaro ayaa gaaray 4 saacadood waxaana ciidamada ka sii dhamaanaysay rasaasta biyaha iyo saadka. diyaaradaha Mareykanka ayaa kor ka duqeynayay ciidamada General Ceydiid si ay dib ugu riixaan iyadoo laba ka mid ah la soo riday halka laba kalena waxyeello soo gaadhay. waxaana ugu dambeyn la soo kiciyay diyaaradda Super 66 si ay ciidamada ugu geysay rasaas iyo saad. maleeshiyaadka General Ceydiid ayaana isku dayay in ay dhulka soo dhigaan diyaaradda intii ay rasaasta dejinaysay waxayna dib ugu soo laabatay airportka. waxaa jiray ciidamo go'doonsan oo aan loogeyn rasaas iyo saad. diyaaradaha Mareykanka ayaana isku dayay in ay kor ka diqeeyaan ciidamada General Ceydiid si ay go'doonka uga saaraan ciidamadooda. dhanka kale ciidamada General Ceydiid ayaa iyaguna keensaday hubka culus. waxa uu habeenkii sii dheeraadaba waxaa sii yaraanayay weerarka ay soo qaadayeen ciidamada General Ceydiid. ciidamada Mareykanka ayaa xaqiiqsaday in ciidamadooda ay ku adag tahay in ay ka soo badbaadaan hawlgalkan waqtiga dheer qaatay. waxayna u qayla dhaamiyeen ciidamada UN-ka ee u joogay hawlgalka rajo soo celinta dowladnimada Soomaaliya waxaana ka mid ahaa wadamada Pakistan iyo Malaysia kuwaas oo fariisimahoodu ahaa dekedda. iyagoo aan si degdeg ah uga jawaabin qayla dhaanta ka timi ciidamada Mareykanka ayaa waxay qaadatay saacado in ay falcelin sameeyaan. goorsheegtada ayaa sii cagacageynaysa 10kii habeenimo. ciidamada gurmadka ayaa 90 daqiiqo oo qorsheyn iyo isku dubarid ah kadib ka soo dhaqaaqay fariisimahooda iyagoo ku hubaysan 4 taangi iyo 32 gaadiidka qafilan ah. taangiyada Pakistan ayaa horkacayay gawaarida kale. caqabada ugu weyn ayaa ahayd in ciidamada soo gurmaday aysan ku hadli karin luqadda Ingiriiska marka laga reebo saraakiishooda waxayna ku noqotay caqabad isfaham waagaasi. walaalaha qaaliga ah waa ku mahadsantihiin daawashadiina. muuqaalkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. la soco qaybta 3aad oo hamoogaan. Fadlan daawade channelka subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan filimaanta iyo dhacdooyinka xiisaha badan ee aan halkan soo gelino. mahadsanid.